magaalada gibil iyo caasimada gobolka maanta laga xusay xuska dhalashada nabiga xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee boqolaal ka mid ah shacabka magaalada gibil iyo caasimada gobolka ayaa saakays ugu soo baxay xusidda dhalashada nabigeenii subraan maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee shacabka kala duwan ee magaalada gibil iyo caasimada gobolka oo ku qiraysan siirada nabigeenii subraan maxamed ayaa marayay jiridka halbowlaha ah magaalada gibil iyo caasimada gobolka waxaana isugu soo biir shubteen howlka dowladda hoose ee magaalada gibil iyo caasimada gobolka waxaana halkaasi ka hadlay culimadiinta qaybaheeda kala duwan maanta oo dhalashadii rasuulkeena ay tahay xafladii aynu u qabanaynay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaame rasuulkeenu markii uu dhashay dhalashadii rasuulkeenu wuxuu u noqday caalamka adduunyada wuxuu u noqday raxmad buu u noqday naxariis buu u noqday naxariis buu u noqday muslim iyo gaalba ummadda reer gabiley waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee uga qayb qaateen dhalashadii rasuulkooda ummad badan baa xooggooda kaga qayb qaatay ummad badan baa maalkooda kaga qayb qaatay ummad badan baa maskaxdooda kaga qayb qaatay waxaanay ugaga qaybta qaateen jacaylka ay rasuulkooda jecel yihiin markhaati cad baanay u tahay oo aynu arkaynaa inaguna qofka isagu kaga qayb qaata rasuulkiisa jacaylkiisa uu qabo xafladdiisaasu inuu jacaylka rasuulka u qabo darteedun uga qayb qaadanaya inaguna markhaati baynu ka nahay بسم الله الرحمن اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام وحفر حدوين انه وضع غير قبل ايو انه قاعد سودة قيسان انه انه نمان تيسوني ما ادنو حفلة لقبتتي وقال سنين عالمك oo ata loo qabtay dhalashadii rasuulkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma aha wax yar dadka waa loo kala qabtaayo looma kala qarsho khayrka haddii ay isleedihiin qaar kala maqan wax kale ku maqan idinkaa ka khayr badan inkasta oo maqan maanta caalamka dabaaldeg iyo farax baa maanta lagu jiraa bisha rabiicul awal 12-keeda ku farxo ninka rasuulka jecel waa xabiib isaguna xafladani xaflad nooguma horeyso waxaa jiri jirtay gebiley weligeedba mashaa'iikhdii waaweyneyd ee ajillada ahayd ee reer gebiley sannad kasta mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay weydiinaya habeen habeenada ka mida yaa miskiidkan misjid jaamac ah si fiican mawliidka loogu dhigay si wanaagsan baa loo akhriyay salawaadka iyo wax walba habeenka markii laga tegay miskiidka anuu masaajidkan ku hadho waan xaadhay habeenkii markaan xaadhay habeen isniin ahayd nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa malag u soo dhiibay warqad manaan bay igu timiday nebi maxamed wuxuu yidhi xadiis saxiixa hurdadu manaamku iyo ruyadu waa hadal qofka lala hadlo waxaa laygu yidhi markaa mustafihiiba warqadani ka socotaa mawliidkan nebiga la dhigayey waa layni aqbalay buu malagii markaa yidhi sheekh ciisan manaamkii u sheegay sheekh ciise markaan uga warramay mawliidkii markii la dhigay had iyo jeer wuxuu igu odhan jiray sheekh maxamedow maxamedow bal manaamkii igu celi igu celi igu celi kulbo odhan jiray waya la xaajiyay telefishinka qaranka gibiley.